war dadku biyo la'aan bay u baaba'ayaan, war xoolihii waa dhammaadeen, oo duurjoogtii waa dhammaatay, oo xasharaadkii waa dhammaadeen, oo bini'aadankii baa bilaabay inuu dhinto. Dhimashadii bini'aadankaa bilaa kaba biyaha bay u dhimanayaan. Litir biyaha oo agteenna ka jooga 50 shilin, litir biyaha haddiiba la iibiyo 50 shilin ka jooga, ayaa hooyo dhimanaysa lagu badbaadin lahaa. Ilmo yaroo dhimanayay badbaadin, oday dhiman hayay badbaadin, adigana jeebkaaga waxba yeeli mayso. Miyayna waajib ii xili naga saarnay? Mise masaladu wax weeye eelkadooda wixii baaba'aya ha baaba. Dareenkaasi waa inuu noqdo dareen muslim, marka labaadna uu noqdo fil ficil iyo falk laga falcelinayo, oo muslimiintu meel ay joogaan dibad iyo gudaba inay iyagu isu gudaan, oo waajibka iyo xilkaasi aynu mas-uuliyaddiisa qaadanno. Cid walbana waxay kari karto aynan hakranin, jid kastoy marin kartana dadkaasi la gaadhsiiyo. Haddaad magaalo joogto, shirkadaadu kuu shaqaynayso, gurigaagu kuu camiran yahay, subaxdii aad quraacanayso, duurkii aad qadaynayso, habeenkii aad cashaynayso, xagga biyaha iyo cuntada noocyadeeda kala gedisan kaa yaallaan, allaha ku siiyey iyaga waxuma waayey, laakiin waad imtixaanan lahay. Ilaahay imtixaanka haynoo fududeeyey.